labadan qarax oo aad u cusla isla markaana laga maqlay xaafadaha magaalada beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada, gaar ahaan afaafka hore ee xarunta gobolka iyo weliba gudaha xarumaha maamulka, halkaasi oo la sheegayo in gaadiid iyo weliba dad nafti hurayaal ah ay isku qarxiyeen. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxyadaasi, hase yeeshee dad aad u fara badan ayaa xilligaas ku sugnaa xarumaha maamulka gobolka iyo weliba afaafka hore ee xarunta halkaasoo ay qaraxyadu ka dhaceen. Saraakiisha laamaha amniga oo aynu la xiriirnay ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan qaraxyadan iyo khasaaraha ay geysteen. Qaraxyada ka dhacay magaalada beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa imaanaya xilli dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab dagaal culus lagu qaaday isla markaana laga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Khasaaraha ka soo gaaray Al-Shabaab dagaalada ka dhacay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa la aaminsan yahay inay uga aargudanayaan gudaha magaalada beledweyne qaraxyada ay ka geysteen. Mas-uuliyiin ka mid a maamulka ayaa la sheegayaa in qaraxyadaasi ay wax ka soo gaareen, hase yeeshee ilaa hadda ma jirto ilo maamulka ka mid iyo weliba hay-adaha amniga oo xaqiijinaya arrintaasi. Qaraxyada ka dhacay magaalada beledweyne, gaar ahaan xarumaha maamulka, ayaa waxa ay ka turjumayaan in ammaanka magaalada uu aad u laciifsan yahay, isla markaana hay-adaha amnigu ay gaab iska dhigeen foojignaantooda dhinaca amniga. Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyne. Mudul Real Estate. Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay. Ma fahmin. Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad si casri ah loo maareeyay. Allah, muuqaalka wacanee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha laynda daraan darsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid. Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca: kiraynta dhismooyinka iyo guryaha, iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka, ganacsi iyo deegaan, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentska iyo dhismooyinka kale. Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dega nuglaan iyo xirfadyahannimo, hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaartaa. Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate. Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hoda. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada eber 6 1 4 7 4 7 7 ama eber 6 1 4 4 9 9 1 2 8. Mudul Real Estate. Mudul.